wasiirka dhalinyarada iyo sportiga ee ra'iisul wasaaraha kuxigeenkii hore xildhibaanada mas-uuliyiinta sharafta leh marti sharafta dhammaantiin calinku salaamaya asalaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakatu soo dhawaada waxaan ka cudurdaaranaynaa mar kale cudurdaarka ma dhammaado markii soomaalida aan ballanno kulligan daawo u baahan yahay laakiin waa bini aadan layahoo waa la qaldamayaa waa la cudurdaaranaya haddana waxaan aada u rajaynaynaa in cudurdaarkaas uu naga dhammaado inaan aada u gaabinaan aaminsannahay dadka qaar inaan dadaalna aaminsan yihin oo 15 daqiiqo dhahdana la yidhin waxaan ka nimid waqti 2 saac 3 saac la sugo inay hawsha bilaabato marka waa sii jiidaynaa hadduu alla idmo inta tabarteenna soo dhawaada mar labaad waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan dhammaystirkii madashii 7aad wejigii 2aad oo maalinkii 2aad maanta noo bilaaban doono hadduu alla idmo shalay waxay ahayd in la qabyo furo qabyadii dambaa la furaayey wuxuu nagu furmay jawi aada u fiican sida loogu talagalayna waxaa dhammaaday oo baxay 2022-kii cilmi baaris noo dhinnaa qaybta ugu muhiimsaneed maantana waxaa bixi doonaa laba concurrent sessions oo midna hadda dhici doona howlkan hoose midna howlka kore midna waa civil society-ga doorka ay kuleeyihiin soomaalida inay heshiiso oo dhab u heshiiso midna waa dhalinyarada doorka ay kuleeyihiin inay heshiiso oo kor ka dhici doona hadduu alla idmo waxaa kaloo shalay noo qabsoomay banaalkii oo nagu soo biiray oo ahaa soomaalida inay heshiiso caqabaadka hortaagan ma aha soomaalida keliya waa mashaakil soo kordhay ee kusoo kordhay soomaalida inteeda badanba waxaa muuqata inay isla ogtaa waana isdishaa waana heshiisaa waxaa la dhahaa bini aadanka ilmaha isla dhashay iyo kuwa qaraabada oo guri ku badan waa isdilayaan waa kala soconayaan laakiin markii kuwa banaanka ay dagaalamaan colaadda waa dheeraata marka horta waxaan rabaa inaan halkan maaragtay si maaragtay qalbi ah oo mahad celiyo ustaad buzuri oo shalay soo kordhiyay kelimad cusub oo la isweydiinaya maahmahadan soomaalida ma ku jirta oo ahayd yaaq yaanba ma goysa yaaq sida kale ahayd yaanba yaaq ma goysa slogan waaye wuxuu noqon doonaa hadda shirkan waxaa loo raadinayay slogan qurxsan asaa shalay sharxay asaana ku celin doona marka communikeega wuxuu ku bilaaban doonaa yaaq yaanba ma goysa dadkii maqlay waa maqleen shalay waxay ka ahayd baraha bulshada arrin aada maaragtay soomaalida u saameysa yaaq waa geyd weyn aada uweyn yaambana waa bir waaye laakiin beera loogu talagalay waxay ka dhigan tahay soomaalida geedkaas weyn waaye cadowgana birtaas yar waaye laakiin wuxuu sheegay yaaqa waxaa dila waa dhinta yaaq wax waaraya male yaaqa waxaa dila cayayaan yar oo ka dhalasha virus oo yaaqaas weyn oo geedaha kan u weyn yihiin aan umalaynaya ayaa haddana waxaa dilaya wax yar oon la arkaynin soomaaliyaanana wax baabiyey waa waxaas yar oon la arkaynin oo ah qabiilka iyo qurunka iyo isreeri xiidan hoose marka daawo waa leeyahay culimada beeraha daawo u heleen daawo inaan u helnaa rajaynaynaa soomaalidii isu xil saartay inay cilmi baarista soo suubiyaan waxgaradkii mas-uuliyiintii culamaa oo diinkii waa intoodii mugga lahayd waa joogaan marka hadduu alla idmo labadaas waxaa dhici doonaa concurrent sessions waxaana ku xigi doonaa banaalkii lagu soo xiri lahaa oo ahaa maxaa horey loogu socon karaa si hore loogu socon karaa walaalkan jaamaca gaashaar wuxuu yidhi wixii lasoo dhaafa in laga heshiiyo wixii joogana lagu heshiiyo wixii soo socdan loo heshiiyo marka in saddexdooda la mideeyo wuxuu ka dhalan doonaa banaalkaasoo mas-uuliyiinta intooda badan ka kala timid shanta soomaali intii aan ka gaarnay dad duufa qaar nooga maqanaa jira inay bal noo iftiimiyaan hadduu alla idmo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa noo soo xiri doona hadduu alla idmo marka maalinkeena se noogu socon doontaa
ليس وما حسنت هالسود دواء ذمرك وانا كعذوق دارنا وحقها إنه صعد إلى جلبت لكن ظروف فجر أود حنصور قبل جلسة إن جلنا كهرباء دوا ليدنا سود دواء هذا ما حسنتين.